kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media. Fadlan haddana ugu cusubtay subscribe saar gombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo talaada ah khudbo xasaasi ay noo soo socdo. Fadlan nala joog xog xasaasiya luul maxamed sheikh farmaajo filla soomaaliya ayaan kugu soo galaynaa cidna kama xog badin islamarkaasina haweenkii ugu badnaay abid ama haweenka soomaaliyeed ayaa madaxweyne farmaajo u hanjabay islamarkaasina sheegay inay dirbiyaha kasoo daadan doonaan filla soomaaliyana lugta kaaga soo jiidi doonaan islamarkaasina bannaanka kusoo dhigi doonaan haddii aad wax ka bedelin sidaa iminka wax u wadid. Dumarkii soomaaliyeed oo muqdisho ku shiray ayaa afka soo furtay. Luul maxamed sheikh oo ka mid ahayd haweenka soomaaliyeed ayaa si weyn madaxweyne farmaajo ku dhaleecaysa sida dowladda uu hoggaamiyo ay u maaraynayso doorashada dalka iyadoo ugu goodisay in madaxtooyada ay ugu daadan doonaan markii uu dhammaado muddaxileedkiisa iyagoo dumar aad u fara badan islamarkaasina kasoo jiidi doonaan. Luul maxamed waxay sheegtay in madaxweynuhu uusan kasoo bixi karin filla soomaaliya iyadoo arrin laga yaxyaxo ku tilmaamtay in 4 sano oo kale uu doonayo inuu xukunka sii joogo isagoo cabsi darteed ugu baaqanaya xafladaha lagu casumo ayay tiri islamarkaasina filla soomaaliya uu soo dhaafi la'yahay. Sidoo kale waxay sheegtay inay ka mid ahayd dadkii u ololeynayay markii lasoo doortay madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo islamarkaasina ay hawsha ololaha ka waday magaalada nairobi asna uu la joogay. Waxaad maantana leedahay nairobi ayaa dalka laga duminayaa shalay markaad kasoo kambayn garaynaysay maxaq bay ahayd maantana mabaadil baa xilligaasi waxaad noo sheegtay 4 sano kadib inaad xilka dhigayso oo nabadoon aad noqonayso dhagahaagiyo afkaaga ha ismaqleen ayay tiri waa ceeb nin weyn oo la karaameeyey oo sidaan u dhaqmaya ayay tiri maama luul maxamed islamarkaasina dhagta dhiigga u dartay sheegtayna in uu ninkaani ceeboobay. Sidoo kale waxay sheegtay in farmaajo aysan ka yeeli doonin inuu dalka qalalaase geliyo haatana la marayo xilli laba guddi doorasho la iska reed dhisay islamarkaasina dalka uu meel halis ku socdo. Madaxweyne waxaan kuu sheegaynaa 3 madaxweyne ayaa lagugu garab dhisayaa waddankan adigu ma lihid waa lagula leeyahay mana kaa yeelayno waxa aad waddo annagoo dumar ah ayaan filla soomaaliya kuugu soo galaynaa cidna kama xoog badnid ayay tiri maamada. iyadoo sii hadlaysa maama luul maxamed ayaa waxay tiri 8 Febraayo boqolaal haween iyo caruur ahi annagoo ah ayaan derbiyada kaaga soo dhacaynaa iyadoo aan dhiig la daadin ayaan kaa soo saaraynaa filla soomaaliya naga xisho fadlan madaxweyne farmaajo naga xisho oo ummadda soomaaliyeed ka xisho waddada aad nagu waddo waa waddo qaxar ah ayay tiri maamada. Sidoo kale luul maxamed waxay su'aashay madaxweyne farmaajo filla soomaaliya intaa kasoo baxdo goormee kuugu dambaysay inaad stadium muqdisho tagto kama soo bixi kartid filla soomaaliya see rabtaa marka 4 sano dalkan inaad ku xukunta ayay tiri. Dhinaca kale madaxweyne Saciid Danyo 4 dalab xasaasi ah u gudbiyay dowladda federaalka Soomaaliya shirkii madasha iskaashiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani oo khudbad ka jeediyay furitaankii shirka madasha Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ayaa ka hadlay arrimo ku aadan doorashooyinka 2020. Mastar Dani oo shirka uga qayb galayay aaladda Zoomka ayaa eedeyn culus u jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya taas oo la xiriirta qabashada doorashada. Sidoo kale wuxuu soo bandhigay tabashada ay ka qabaan doorashooyinka taas oo ay ugu horeyso arrinta gobolka Gedo iyo dooda ka taagan guddiyada doorashooyinka Soomaaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo hadalkiisa sii watay ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya 4 qodob oo kale ah: 1 inay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Gedo Jubbaland si ay doorasho ugu qabato; 2 in la tashi guud laga sameeyo guddiga doorashooyinka ee xildhibaanada gobollada waqooyi Soomaaliland; 3 in la xaliyo arrinta la xiriirta xubnaha qaar ee guddiyada doorashooyinka ee walaaca laga muujiyey ay ku jiraan kuwo aan buuxin shuruudihii heshiiska doorashada; 4 inay kulan degdeg ah isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada si loo xaliyo arrimaha iminka taagan. Dhankiisa wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Swam oo goobta hadalka jeediyay ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in doorashada 2021 ay noqoto mid xor iyo xalaal ah islamarkaasina ay u dhan yihiin dhinacyada ay qusayso oo dhan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo uu weli khilaaf xooggan uu ka taagan yahay hannaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka siiba dhismaha guddiyada ka shaqaynaya. Si kastaba ha ahaatee mucaaradka ayaa ayagana guddi samaystay islamarkaasina waxa ay doonayaan inay doorasho qabtaan islamarkaasina iska bareejayaan filla soomaaliya. hase ahaatee madaxweyne farmaajo iyo filla soomaaliya ayaa dhag jalaq u siinin cabashada mucaaradka iyo maamul goboleedyada islamarkaasina waxaa macquul ahay dalka inuu qalalaaso xooggan oo galo oon kasoo laabasho lahayn. taasina waxaa loo aanaynayaa madaxweynaha iminka taladaha ayo madaxweyne farmaajo isku dhejiyay kursiga islamarkaasina dumarkii soomaaliyeed ay ugu hanjabeen in ay lugta kasoo jiidi doonaan 8 Febraayo haddii isku dhejiyay halkaasi. xaaladda dalka soomaaliya ayaa iminka ah mid washwash ah. fadlan nala joog.
xog xasaasi ah mucaaradka oo doortay gudoomiye isla markaasina hoggaamin doona doorashooyinka mucaaradka sidoo kale guddiga lagu muransan yahay ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee dhanka farmaajo oo ayagana doortay gudoomiye si kastaba ha ahaatee laba guddi ayay dalka soomaaliya yeelatay guddiga ay dhowaan magacaabeen golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya ee dhanka mucaaradka ee loogu magac daray guddiga badbaadinta doorashooyinka qaranka ayaa kulankoodii ugu horreeyey oo ay maanta muqdisho ku yeesheen waxay ku doorteen gudoomiye gudoomiye ku-xigeen xoghaye iyo afhayeen xubnaha guddiga ayaa ka kooban 82 qof waxayna gudoomiye u doorteen yuusuf xasan mursal halka gudoomiye ku-xigeen ay u doorteen cabdillaahi maxamed aadan sidoo kale xoghayaha guddiga badbaadinta doorashada dalka ayaa loo doortay cabdifitaax maxamed dhicis halka afhayeenka guddiga loo doortay cabdillaahi cabdi maxamed afhayeenka iyo gudoomiyaha guddiga badbaadinta doorashooyinka qaranka ee dhowaan ay musharaxiinta ku dhawaaqeen ayaa markii la doortay kadib warbaahinta la hadlay waxayna ballan qaadeen inay si hufan u guda doonaan howlaha loo igmaday isla markaasina si cadaalada u shaqayn doonaan doorashada uu maanta qabsaday guddigan ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta ay doorasho kale muqdisho ku qabsadeen xubnaha guddiga lagu muransan yahay ee xalinta khilaafaadka ee heer federaal kuwaasi oo doortay gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen iyo xoghaye doorashada soomaaliya ayaa haatan leh laba guddi oo ay soo kala magacaabeen muxaafidka iyo mucaaradka waxayna haatan xaaladda siyaasadeed ee soomaaliya u muuqataa mid cakiran isla markaasina laba madaxweyne laba baarlamaan iyo laba doorasho inay dalka ka dhacdo ayaa la rajaynayaa dhinaca kale guddiga lagu muransan yahay ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo guddoon doortay isla markaasina dhanka madaxweyne iyo farmaajo ah guddiga lagu muransan yahay ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee ay diideen musharaxiinta iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa maanta muqdisho ku doortay guddoon si howlahooda ay u sii wadaan guddigan ayaa ku xaraysan hoteel ku yaalla muqdisho waxaana ka maqan xubnihii heer dowlad goboleed ee maamulada puntland iyo jubbaland waxaa gudoomiyaha guddiga loo doortay cabdillaahi abyan nuur halka ku-xigeenka loo doortay maxamed ibraahim cabdullaahi abyan nuur gudoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka qaranka doorashooyinka soomaaliya ayaa sheegay in uu si cadaalada u shaqayn doono waxa uu yidhi waxaana loo doortay xil uu ilaahayna weydiin doono ummaddana ay nagula xisaabtami doonaan ayuu yidhi isla markaasina si cadaalad ayaan u samayn doonaa hase ahaatee guddigani laysku dagaalsan yahay ee qabyada ah isla markaasina dhanka filla soomaaliya ah ayaa iminka gudoomiye doortay isla markaasina xaaladda dalka ayay sii cakirayaan dhinaca kale madaxweyne qoorqoor oo shaaciyey doorka uu ka qaadan doono doorashada laysku haysto madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane axmed cabdikaariye qoorqoor oo habka fogaan araga ee zuumka uga qayb galay shirkii shanaad ee madasha iskaashiga soomaaliya iyo caalamka ayaa ka jeediyey khudbad muhiim ahay oo qusaysa dhinacyada dib u heshiisiinta doorashada iyo amniga madaxweynaha ayaa tilmaamay in madashaani muhiimad gaar ahay u leedahay ummadda soomaaliyeed isagoona ku booriyey dhammaan mas-uuliyiinta inay labalaabaan dadaalka loogu jiro xoojinta midnimada wadajirka isku tashiga isku tanaasulka ummadda soomaaliyeed si loo ilaaliyo mustaqbalka jiilka soo socda dhibaatadana loogu aaso ayuu yidhi dowlad waarta madaxweynaha ayaa sheegay in galmudug qaadanayso door shariif ahay si loo yareeyo culeysyada iyo xumaanta ay leedahay doorasho la'aanta galmudug waxaa ka go'an taabagelinta iyo hirgelinta heshiisyadii dhuusamareeb 123 iyo dhammaystirkii heshiiskii ee lagu qabtay magaalada muqdisho waxaa aaminsanahay in natiijada siyaasad xasiloon ay ka dhalan karto bulsho midaysan walaalo ah gacmaha ishaysta oo kuna dhaqma sharci iyo dastuur dhammaystiran ayuu yidhi master qoorqoor ugu dambayntii madaxweynuhu wuxuu sheegay in galmudug ay diyaar u tahay in ay qayb mug leh ka qaadato dib u dhiska dalka xasilinta siyaasadda sugidda amniga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka si kastaba ha ahaatee doorashada soomaaliya ayaa iminka walaac xoogan ka jira isla markaasina mucaaradka ugu awoodda badan isla markaasina ah madaxdii hore u soo martay dalka gees ka wata howlahooda doorashooyinka halka farmaajo ifahad yaasiin ay gooni u wataan doorashooyinkooda